عز وجل سبحانه وتعالى ينو قلديس كوغاليرينا اينا قروحدان اينا غمو قطا ودجركان اينا غمو قطا من نمدان اينا غمو قطا قلوبتين ايا علوش اينا اسكمد لغالة كستينو كوبحينو ايا دادال كستينو قلينو هدان الهي ينسين ما اينا هلين الله عز وجل ينو مهدنا اينا مهد مانتيت وحينو مهدنا اينا مهد قلنطا أودي سي يقودي سي ربي نمدي سي إله نمدي سي وحين ما هذين إلا أنت أوكر رالين قنيو وحين ما هذين إلا مرك أورالين نقد الدبديت الحمد لله عدد خلقه ورداء النفس وزنة عرشه ومداد كلماتي حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه إلى أنه سياد ولا قرى النصيصي إلى أنه قلوس خامن إلى هؤلاء يتفرق يكرتك هنو بدن بيسين يا رب العالمين إلى إساسي نكبرينا وحان مهدين يا سودو وانت قيمة له دقمدة فاران أي نقو سودو ويسي جزاكم الله خير جزا الله يدين سودو ويو الله يدين شعلادو الله يدين انت حنوصان يسحنون كهكا قدل قادو انت قام ايسان قامت هكا قادو هكا قدحيو قفو البوه اذن كمدا وحاو علوش كتعليا هاي وناكسان الله كسيو وحي ديباتا وكبق ايو والي والي قربان الله كقدل قادو الى ايساسان اذن ويدين الله الى اي حا اذن سودو ويسيدا نو سودو ويسين لبك المدود بان ان شاء الله تعالى انت الرائن ايا وفرين عن اسلاي حي واس عنود بوق يو قيلو يو واي او بدن تهي اني انت كبناتو ددك وانا جان سيلين ان ان هلكو مريا ان شاء الله تعالى ان سوماليدو waxay tiraahdaa dibiga dowla jooga dagtiisuna wax xulma maqasho ishiisuna wax san ma aragto way uga jeedaan waxa la yiraahdaa habeenkaas oo dhan looda la waraabinayo waxa laga hadlaa dibigu wuxuu maqlaa iyadoo la leeyahay looda ha loo roonaado eelka horaha loogu tago yeelka yaan laga kala tagin ilaahay aduu ku roon yahay hal isla sugooyo in kala dareerin marka eelka la tagana dibiga sida loo geesgaraacayo inta irmaan la waraabinayo ilaahay aduu ku reey weelaha la waraabinayo isaga la geesgaraacayo yaa mar dambe biyaha lagu siidaaya marka biyaha lagu siidaayo wuxuu arkaa lood iyo dareertay marna biyuhu eega marna wuxuu eega ilaahay aduu ku roon yahay lood iyo dareertay isagoo wali biyihii aan ka qaraac ka ah yuu ka daba dareeraa lood iyo yiraahdaan waruu xalay la sheegayo wanaagsana eelaha lood hal isla sugo hal la wado waraabiyo biyaha laga soo haqab tiro xagee ku dambeeyay waxaasa la yiraahdaa dhagtiisuna wax san bay maqashaa ishiisuna wax san ma aragto inaga haddeer waxa inoo la mid ah meesha reer isxisaaq wax wanaagsan baynu ka maqlayna waa walaalahayo dhulbaxante waa dariskayo waa kan dhibaato lama rabno waxaan wax xun ahayna kama aragno waxaan wax xun ahayn oo dhulkiinaanu leenahay oo ma tashan karaysaan oo masiirkiinu gacantayadu ku jira waxaan ahayna kama aragno marka waxaan u leenahay iswaafajiya hadalkiina iyo ficilkiina dalkan dhulbahante annaga iskale annaga leh isaaqna lalama laha dalka iyaga iyo deegaanka iyaga iyo masiirka iyaga hargeysa looga talin maayo لمن أنجا هاي نكتل الماي إلى يتكورو يهي إنجريسنا دي إنجريسنا دي كان كي يجا إذن مسين كارو دل كان هو دل بحانت دل بحانت أتلدي سي مملكي سي لنيا waxaan maqlayay shalay nin ina waran cadal la yiraahdo oo le garaajaamo wixii aabbahaa lixdankii diiday
aanu la ayaa garaad ka niri maanta ka yeeri maayno waxaan leeyahay ina waran cadow adiga tolka waxaan idin leeyahay wixii aad aabahay lixdankii ka diideen la ayaad garaad ka tiraadeen maanta anaa idinkule la ayaaisa anaa idinkule soomaali kala go-aysaa ma jirto waddanka iyagu ka go-i maayo soomaaliya soomaali baanu nahay soomaali baanu ahaan doonaa dhiiggii awowyaasha iyo bilaash muusan daadan dhiiggii awowyaasha iyo bilaash muusan daadan wuxuu u daabtay waxay ahayd in ay helaan jamhuuriyad soomaaliyeed oo mid ah kuwii maqnaabaanu doonaynaa iyo kuwo kala goyn mayn waxaan maqlayaa kuwo ku calool ilaahay duu kuu roon yahay weli ku maara roobaya wada hadal iyo ilaahay duu kuu roon yahay wax aan soconayn waxay soomaalidu tiraahdaa dhac guudkii lama hadlo intaysaan dhacan naga hayo ee deegaankayaga uu leeyahay annagaa iska leh lama hadlayno maalinta ay ka baxaan maalinta ay deegaankayaga ka baxaan daris walaalaha baanu noqonaynaa weliba waxaan leeyahay si wanaag loo helo si aanu idiin kala reebno culimo haddaad leedihiin jilibo iyo qoysas haddaad leedihiin iskala reeba idinku ciddiina tiraahda dhulbahanta dhulkiisa isagaa iska leh masiirkiisa isagaa iska leh taladiisa isagaa iska leh waanu ka reebaynaa inta kale inta kale waanu ka reebaynaa ma aqaan sidaad u kala taqaanaa reeshi isxaaq reeshi isxaaq muguisu waa labo waa habar xabuusheed iyo habar magaado habar xabuusheed mar bay kursiga ku fadhiday oo isaaqa intiisa kale waxay ku leedahay war dhulbahanti annagaa u talin jiray waana qali jiray waana qarin jiray ma qaylana kama yeeri jiray habar magaadlow dhibaatada idinkaa keenay habar magaadla dhexdoodana waxay leeyihiin qoladii habar iyo onis iyo garxajiska ahaa war haddii annaga naloo beeran lahaa meesha isaaq baanuba ka dhigi lahayn meeri hore ee niman beeraleyyaa helay niman beeraleya yaa helay waxaanu leenahay haddii habar jeclaha tiraahdo war annagaa naqaano habar jeclaha inoogu badisee war annagaa naqaano nima ka dhul badan baynuba ka haynaa dhulkooda kale aynu faraha uga qaadno habar jeclo waa ka reebanaynaa inta kale habar yoonisoo haddeer laba gumeeyey oo isaaqnimo lagu gumeeyey hadday tiraahdo war inta kale inoo daayana waa ka reebanaynaa habar awal isma naqaano waa isbaranaynaa waa isbaranaynaa habar awal waa isbaranaynaa meelaan halkan ka fogeyn yaan labadii kun iyo shan iyo tobankii aan ka idhi markaan idinku lahaa gurnimo ninna kula tartami maayo waxaan idinku yidhi marka ay isaaq arkaan maamulka isaaq marka uu arko dhulbahante israacay inuu isku diru ka shaqeeya waad maqlayseen ina mahad geeso buuhood baa laga qafaashay laba ujeeddaa laga lahaa labada ujeeddee laga lahaa waa in axmed garaad iyo bahara sama la isku diro waa filimka waa filinaynu hore u daawanay miyaynu ka filcelinaynaa miyaynu ka filcelinaynaa cidda ka dambaysay baynu naqaanaa dhagaxa cidda soo tuurtay baynu naqaanaa oo la xisaabtami doonaa insha allahu tacaala ciddaasaynu la xisaabtami doonaa ta kale waxay rabaan inay wiilal yaryar intay qafaashaan oo toojargareeyaan ay ku yidhaahdaan sheegta wixii laascaanood ka dhacay cidda dishay dadkii laascaanood ku dhintay waanu naqaanaa naloo sheegi maayo isaaq baa dilay ciidanka isaaq baa dilay maamulka isaaq baa dilay insha allahu tabaaragta wa tacaala shirka laascaanood ka furmi doona waxaa ka soo baxaya nin ragina waa ogyahay nacasna loo sheegi maayo nin ragina waa ogyahay nacasna loo sheegi maayo ilaahay quluubteena ha mideeyo ilaahay tolka wada degan ee walaalaha ah ee dhulbahante iyo fiqishini iyo inta kale la dhigta allah ha mideeyo
رابط على بطول أن الله نوافتيه وبين برعد الله سمريه وحا خير كتير إله بأينا ودران يا الله نوافتيه وحي الشر إياد بباطئ إياد شركي إليه كتير الله نبيح جابه الله نبيح جابه الله نبيح جابه إلهي وناد الحمان وقمد بيسيه إلهي وقمد بيسيه اللهم صل على سيدنا محمد صلوات الله وسلامه عليه فاتحه